Amerikaanku waxa ay ahaayeen buu yidhi Khaliil al-Duleymi, qareenka madaxweynuhu kuwa aad u ilaaliya goobaha ay ku hayeen Saddam Xuseen. Marka maxkamadda la keenayo iyo marka aanu booqanayno, waxa ay mar walba u muuqdeen kuwo si sir ah u xoogan u wareejiya. Maalin meesha aad kula kulanto, maalinta labaad kulamaad kulmiin. Waxa ay intaasi ka dheeraanayeen sirdoonnada Iiraan iyo kuwa taageera Ciraaq. Mar walba Amerikaanku intii ay gacanta ku hayeen waxa ay ku dadaalayeen xaaladda Saddam iyo nabadgelyo. Wax kasta oo u qorshaysani ha u qorshaysnaadee, haddana muddada ay gacanta ku hayeen aad bay uga ilaaliyeen in lagala hoos baxo. Waxaa mar walba ku dul wareegayay sirdoonka Iiraan oo markii dowladdu burburtay sida dhiigga u dhex xulay dhammaanba waaxyaha Ciraaq. Maleeshiyaadka Badr iyo Asadr ee shiicada ah ee Iiraan taageerto iyo sirdoonka Iiraan waxa ay qorsheyn jireen mar walba in ay weerar madaafiic ah ku qaadaan meesha Saddam lagu hayo haddii ay ogaadaan. Sidaas darteed Amerikaanku kolba saldhig ka mid ah saldhigyadiisa ayuu u riray. Waxa aanu ka war helnay, ayuu yidhi Khaliil al-Duleymi, in marar dhowr ah Iiraan iyo maleeshiyaadka shiicada Ciraaq qorsheynayeen afduubyo ay kula baxaan Saddam Xuseen, kuwaasi oo fashil ku dhammaaday. Waxa ay mar walba doonayeen ama ay isku dayayeen in ay afduubaan Saddam Xuseen. Waxaa jirtay mar gaari ambalaas ah oo Mareykanka la shaqeynayay ay kooxahani si qarsoodi ah u soo dhex mareen iyaga oo adeegsanaya turjumaanada Amerikaanka u shaqeeya ee carabta ah iyo sidoo kale kalkaaliyeyaasha caafimaadka. Waxa ay mukhaabaraadkoodu daraaseyn jireen goobaha loo mari karo Saddam Xuseen iyaga oo ka faa'iideysanaya nacasnimada qaar ka mid ah madaxda ciidamada Amerikaanka iyo sidoo kale iyaga oo ka faa'iideysanaya fargelinta weyn iyo saameynta ay Iiraan ku leedahay gudaha Ciraaq. Waxa ay isku dayeen in ay jid kasta u maraan sidii ay Saddam u afduuban lahaayeen, ha noqoto weerar dagaal oo ay saldhigyada uu ku jiro ku abbaaraan iyo si kasta oo kaleba. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday in kooxahani ay u suurto gashay qorshe ay muddaba ka shaqeynayeen oo ah in nin ka mid ah ilaalada xabsiga Saddam, gaar ahaan ciidamada Amerikaanka, in ay dhex mareen oo ay saameyn ku yeesheen kooxaha gargaarka caafimaad iyo kuwa turjumaanada ah ee la shaqeeya Amerikaanka. Ayaa qaarkood kala shaqeynayeen qorshe la doonayey in lagu bartilmaameedsado maxbuus Saddam Xuseen. Waxa ay doonayeen in ay afduubaan xabsigana kala soo baxaan haddii ay u suurtageli weydana ay madaxa ka toogtaan oo xabsiga ku dhex dilaan. Maalintii ay ugu dhoweyd waxa ay u jirsadeen dhowr tallaabo oo ninkii loo xil saaray in uu qorshahan fuliya waxa uu ku fashilmay isaga oo dhowr tallaabo u jira madaxweynaha maxbuuska ah. Qorshahaasina waa uu ka dhici soobay markii aanu ogaanay buuri Khaliil al-Duleymi in shaki weyni jiro oo ah in la doonayo in madaxweynaha xabsiga lagu dhex khaarajiyo ama la afduubo. Waxaan Amerikaanka uga dignay xogaha aanu haynay, waxaan la faqnay taliyayaasha qaarkood waa kuwa Mareykanka ah, waxaanan u sheegnay dhammaanba faylashii sirta ahaa ee aanu ku haynay arrimahaasi oo ah laba tallaabo mid uun in ay afduubaan ama in ay xabsiga ku dhex dilaan. Iyaguna waa ay noo sheegeen in sirdoonkoodu waa kuwa Mareykanka ee ogaaday isku dayo kuwaasi ay sheegayaan ah oo dhicisoobay. Wixii markaa ka dambeeyey ay taxadarkooda sii laban laabeen waxaa la yaab lahayd turjumaanada carabta ah ee ay adeegsan jireen Amerikaanku waxa ay u badnaayeen carab masiixiyiin ah iyo sidoo kale carab ka timid dalka Mareykanka oo qaarkood la socdeen ciidamada Amerikaanka oo ay shaqaale u ahaayeen. Kuwaasi ayaa qaarkood la sheegay in sirdoonka Iiraan shaqaaleysiiyey uu howlgeliyey, waana arrin la yaab leh oo aad arkayso awoodda sirdoonka Iiraan. Nin kasta oo la howlgeliyo oo qorshahan loo diyaariyo oo laga rabo in uu si uun u dhex jibaaxo ilaalada xabsiga kadibna uu ugu dambeyn Saddam gaadho, waxaa laga rabay in uu madaxa ka toogto isna uu isla goobtaas isku dilo inta aan la qaban. Inta uu ilaalada ugu dhow ee Amerikaanka ah galaafto uu quriga ka boobo, tani keliya kuma aanay koobnayn xabsiga Amerikaanku ku hayay Saddam Xuseen ee waxaa haddana u qorshaysnaa kooxahan in ay falalkan ka fuliyaan maxkamadda Saddam. Fadhi kasta oo la mudeeyana soo abaabulaan si uun in ay weerarkaasi u soo qaadaan. Ugu dambeyn Amerikaanku waxa uu dhammaanba qorshayaashaasi ka muujiyey taxadar aad u ballaaran. Sidaasi
ayay dhammaan qorshayaashaasi ku noqdeen kuwa fashilmay. Intaa markii uu Khaliil Adduleymi qoraha buugani waa qareenkii gaarka ah ee Saddaame inooga qisooday, waxa uu inoo leexinayaa doc kale iyo isku dayo kale oo la doonayey in lagu qaado Saddaam laguna geeyo goobo kale. Waxaanu yidhi soo jeedintii carbeed ee nolosha Saddaam. Markii uu dhammaaday kulankii dalalka jaamacadda carabtu bishii Februari sanadkii 2003 oo lagu qabtay magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar, waxaa halkaasi lagu soo bandhigay qorshe ay dalal carbeed oo dhowr ahi wateen. Waa intii aan Saddaam xukunka laga tuurin, waxay halkaasi dhowr dal keeneen soo jeedin la xidhiidha in Saddaam laga codsado in uu xilka isaga dego. Waana dalab la mid ah dalabyo horeba dhowr jeer loogu gudbiyey Saddaam Xuseen, balse uu hore u diiday. Waxa ay dalalkan carbeed soo jeediyeen in ugu dambeyn ay Saddaam ku socodsiiyeen dalab la xidhiidha in uu xilka wareejiyo, Ciraaqna laga joojiyo duulaanka lagu qaadayo, isna uu ku noolaado meesha uu doono Ciraaq gudaheeda ama dal kale oo carbeed hadba ka uu doono. Dalabkii Saddaam waa uu diiday, waxaanu yidhi Ciraaq baan ku noolahay kuna dhiman doona. Markii Saddaam xabsiga Ameerikaanka ee gudaha Ciraaq ku jiray ayaa sanadkii 2005 waxaa soo labakacleeyey soo jeedimahaasi, isku dayadaasi hore loogu soo jeediyey laba dowladood oo carbeed, ayuu Saddaam ii sheegay in ay u soo bandhigeen qorshe ay Ameerikaanka kala xaajoodeen oo ah in loo soo gacan geliyo Saddaam Xuseen. Ma doonayay buuri Khaliil in aan dalalkaasi magacyadooda sheego, balse qasri dal ka mid ah labadan dal uu u diyaariyey Saddaam aniga ayaa soo arkay oo indhaha soo saaray. Waxa uu dalkaasi soo jeediyey in qasrigaasi ay u diyaariyeen qoyska Saddaam, isagana haddii uu doono mid ka sii weyn loo diyaarin doono. Waxa ay soo bandhigeen in uu labadaasi dal midkood midka uu doono ku noolaado, isaga iyo qoyskiisuna ku noolaadaan, una diyaariyeen miisaaniyad uu inta uu nool yahay uu qaato oo aad u badan. Ma doonayo in aan magac dhaba labadaasi dal. Madaxweynuhu isaga oo xabsiga ku jira oo xaaladda aad ogtahay ku jira ayuu dalabkaasi diiday, buuri Khaliil. Waxa uu madaxweyne Saddaam hadalka ku soo gaabiyey in uu qabri Ciraaq dhexdiisa ah ka doorbidayo qasriyadaasi ay doonayaan in ay ku dullaystaan oo uu ku noolaado isaga oo aan waxba ahayn. Saddaam Xuseen ayaa kulamadii aan la yeelin jiray maalin waxa aan wax kaga weydiiyey dalabyadaasi, waxaanu iiga sheekeeyey si faahfaahsan waxa aan weydiiyey dalabyadaasi iyo sida ay u dhaceen. Waxaanu ii sheegay in jeneraalo Ameerikaan ahi ii soo bandhigeen iina faahfaahiyeen qorshayaasha dalal carbeed qaarkood, kuwaasi oo ay ku doonayeen in la iigu gudbiyo 10 casho oo keli ah. Markii ay ka soo wareegtay maalintii ay isoo qabteen ayay xataa igala hadleen, buuri Saddaam, dalabkaasi waanan diiday. Intii aanay xukuumadda Ciraaq burburin, marar dhowr ah dalal badani waa ay igala hadleen dalabyadaasi ay carabta qaarkood doonayeen, waanan diiday. Waxa uu ii sheegay in dalabkaasi aanu ahayn mid wadahadal ah, ee uu ahaa mid yeedhma ah, anna taasi aanan aqbalaynin. Waxa ay doonayeen, buuri Saddaam, in ay halkaa ku soo afjaraan taariikhdayda 35 sano oo aan dalkan u soo kifaaxiyey oo aan dhismihiisa iyo difaaciisa ka soo shaqaynayey. Madaxdii carbeed oo waxaa iila timid dhammaantood waan diiday, waanan ku gacan sayray, ayuu yidhi Saddaam. Dhinaca kale, markii la soo gaaray niskii dambe ee sanadkii 2005, Ameerikaanku waxa ay Saddaam Xuseen ula yimaadeen qorshe ah in uu ka ogolaado, kaasi oo ah in uu kooxaha muqaawamada ee sunniga u badan ka joojiyo dagaalka, inkasta oo uu xidhnaa oo aanu saameyn toos ah ku lahayn, haddana waxa ay ka codsadeen in uu isagu baajin karo dagaalkaasi, iyaguna ay joojin doonaan wax kasta oo dagaal ah dhinacooda. Saddaam waxa uu ii sheegay, buuri Khaliil, in uu mar walba garanayay doorka iyo saameynta ay leeyihiin kooxaha muqaawamadu, iyo in ay Ameerikaanka ku khasbi doonaan maalin maalmaha ka mid ah in uu dalkooda ka baxsan doono. Mise filayn in aan nolol ku gaadhi doono maalinta uu ka baxayo Ciraaq isaga oo ku khasaaray. Saddaam waxa uu yidhi, Khaliilow, markii ay iga dalbadeen in aan kala shaqeeyo sidii ay dagaalka u joojin lahaayeen kooxaha muqaawimada ee ina taageersanaa, waxaan ku idhi haddii aad iga ogolaataan in aan fariin inta aad iga duubtaan aad warbaahinta ka sii daysaan, waxaan ka sheegi lahaa in ay dagaalka labalnaabaan oo isku duubnaadaan oo ay gidaar walba iyo geed walba kula dagaalamaan khaayimiinta iyo Ameerikaanka soo duulay. Markaasay dib u luqeen candhuuftoodii oo ay ka quusteen in aan dalabkoodii kala shaqeeyo. Saddaam Xuseen waxa uu igu yidhi, Khaliilow,
إذا ود أميركان كأعراق معها وحل سامي هكرو أما الله المامي كرو معها إن أميركان كاللغو دافو إذا ود أسي إنت أوقف عراقي أهي دوني ذا تشوغانا معها مدقو إلاوي كريو أنيقو كمواطن عراقي أهان وحان قبا إن دوني ذا مرخاتي كنقوتو تاريخ ذا هدي إذا ود أمريكان كأعراق سيدا أي دالك يجي وغسو الدولين سيدا أي أبربريين وحكستا أو أنهيسني سيدا أي مدحوينيه إنت أي أصوقبتين سمعدي سأباهيين ee telefishinada uga sii daayeen iyaga oo duleynaya sida ay u laayeen ee u xasuuqeen kumanaankun oo arwaax iraaqiyiin ah sida ay dhamaan dhulka ula simeen ee u baabiyeen dalkayagii intaas ayuu Saddam igu yiraahnaa waxaan ku idhi Saddam maanta adigu waxaad tahay 70 jir waad sii socotaa waxaad ku tagaysaa sharaf balse intayada dhalinta yari sideen ugu sii noolaan kareynaa dunidan iyada oo sidan naloo baabiyay Saddam waxa uu ii sheegay in ay Iraaq maalin uun aga ay isku taagi doonto oo ay ka guuleysan doonto waxa soo maray taariikhdana lagu hayo marar badan oo sidan loo baabiyay oo ay ku soo duuleen kuwa dhiga muslimiinta wabiyada ku daray saaxiibayaal chapter-kaasina intaas hayno joogo waa chapter-kii aynu ku eegaynay isku dayadii la doonayay in Saddam lagu khaarajiyo ama lagu aftoobo ama sidoo kale xabsiga laga jabsado oo la baxo chapter kale ayaynu u gudbi doonaa insha Allah assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.